نستاكلين تمريلا ميني كاتشد عداوه اسكوتير سنادا تبالا الدنيا كل بقلا كتاغني ورينا نكلا تجين ناي نتابني كاتشد عداوه اسكوتير سنادا أكرمت على الشيء waxaa la idinkaga baahan yahay oo aniga dadka aan matalay oo reegal mudug magacooda dhan aan ku hadlayay baarlamaankoodii aan ahay gurigayga albaabkiisa markaan ka soo baxay waxaan rabaa markaan jaranjarada ka dego inaan interlock ku istaago markaan soo gudbo luuqa ka baxana laami aan maro xilka la idin dhiibay ma aha mid hayso oo ku magacowno ah shaqaal raba in la qabto madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo inta kale gudoonkood dhan waxay ku amaanan yihiin waxay dhisteen madaxtooyo qurux badan xukuumadda iyo hoggaankeeda annagana baarlamaan qurux badan oo xitaa madaxweynahan uu ka masayro kadib madaxtooyada dhisay aan haysanaa waxaa la idinka rabaa inaad dhistiin golahiina deegaankana muraayadii galmudug aad tihiin inaad caasimada muuqeeda dib u soo celisaan wixii loo baahan yahay oo dhaqaale ahna dadka reer galmudug labeentooda iyo caawa fadhideen waxaa laga rabaa oo weliba oo hogaamiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha mudane Axmed Macalin Fiqi mudane wasiir ana apologize ka siiyay anaab ceelaa la dhahaa sheeko siyaasad ku timid in inta la keeno ma ahayn laakiin mudane taaro adiga waxaa laga rabaa inaad gurceel oo heshiis soo dhistid wasiirkana waxaan ku xukumayaa inuu golihiinaas deegaanka ah waxyaabaha uu qaban karo oon ognahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay uu nooga yahay isaga wakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya soo reer galmudug ah inuu gurceel wixii adiga aad tabato dadka naga gelisay ilaa qofka afkiisa waa balaayo carabku waa seefe reer gurceel oo idinkana raali ahaada warka taar dhuleed maxay iga goyseen reer gurceel ma tihiin reer gurceel oo warka taar dhuleed waxbaha ka soo qaadinina qof xanaaqsan ka soo qaada fiqi waa wasiir dowladda federaalka anaga nagu matala waxa waaye hadallada marka siyaasadda dadka isku tuurtuurayaan oo hore oo dhacay raad aroori dib looma raaco mahmaha Soomaaliyeed ah mar labaad wasiir raali ahow adiga jawaab laga ma rabay anaga ku jawaabayna insha Allah aqaltiir la anti kaliidi matagne haddayna nistaakulin tamaryeelan mayne katashada cadawaho isku tiirsanada tabala adduunyada kol boqola ku taagani wariyayna anu kala tagin inaynu taabne katashada cadawaho isku tiirsanada insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa idinkana noqotiin golaha deegaanka caawa aan xafladoodan safarkeenan muqdisho shirku ugu aadileen u baajinay keenay dhoobada adna dhagaxa dhisma weeye kii ka dhunto dhibka diido dhaxal kumaliid wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh